waxa magaalada burco lagu soo gabagabeeyey kulan caafimaad oo saddexdii cisho u dambeeyey u socday dhakhaatiirta ururka ay ku midaysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliland ee Ameerika ee saaha iyo dhakhaatiirta jaamacadda burco. Kulankani oo ahaa qoon-kororsi islamarkaana qabanqaabadiisa iyo agaasimkeedaba ay lahayd jaamacadda burco oo ah jaamacadda ugu weyn gobolka, munaasabad kooban oo ahayd casho sharaf oo loo qabtay sagootinta dhakhaatiirtan ka qayb qaadanaysay kulankani caafimaad. Waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, maamulka jaamacadda burco, dhakhaatiir iyo mudan kale. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Nafaqo, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda burco Professor Cumar Xiis iyo dhakhaatiirta ka soo qayb galay kulankan casharafta ah ayaa u mahadnaqay jaamacadda burco oo kulankani soo agaasintay, iyo sidoo kale dhakhaatiirta ururka saaha oo muddadii saddexda cisho ee joogeen gobolka Togdheer ay ka faa'iideysteen dhakhaatiir tiro badani. Marka si wanaagsan bay noogu dhacday markii ugu horreysay aanu Somaliland program san ugu weyno ardayda wax loogu dhigayo ama lala qaybsanayo aqoon aanu samayno weeyaan haddaanu urur ka saaxanahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in mustaqbalka aanu saas kale u sii wadno oo aqoontii halkan ay taalla oo dhakhaatiirta iyo ardayda halkan joogta runtii aqoontii way hayaan, aqoontii way leeyihiin. Markaas waan halkaasna ka wadaynaa wixii aan soo gaarsiin karayno dalka oo aqoonaha, aqoon caafimaada, dhakhaatiirta ka hadlay ama training ka bixiyey programkan. Maanta aad bay u fara badnaayeen. Waxaa dhakhaatiirta programka ka bixiyey ka hadlay speakerska, ma ahayn oo keliya dhakhaatiirta saaxa, waxaa ka mid ah dhakhaatiirta saaxa la shaqeeya sida Dr. Axmed Yaxeen oo kale, dhakhaatiir kaloo Ingiriiska jooga, dhakhaatiir kaloo Imaaraadka jooga. Marka waanu badnayn maaha saaxo keliya inay programka sameeyeen, insha allah mustaqbalkana dhakhaatiirta Somalilandariska dibadaha kala jooga saasaan isugu tiirsanaan doonaa. Oo aanu Ilaahay uga baryaynaa inuu aanu soo xasuusano dalka oo aanu conferencesan oo kale aanu qabanno. Waanu idin mahadnaqanaa runtii hawshii quruxda badnayd aa qabateen. Waanu idin ka hambalyeynaynaa dhammaan dee gobolka oo dhan iyo caafimaadka iyo dhakhaatiirtiina waa idinla fadhidaa. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa runtii. Waanu idinku boorinaynaa inaa mar walba deesan oo kale noo xasuusataan oo noogu soo noqotaan. Very pleased to see this team coming from the United States, and it's great to see how Somali people have really advanced and they've made a success of their lives, but they're willing to share, and they're willing to share the knowledge and the experience that they've gained. As one of the teachers of the medical students in Burro, I've spoken to many students and they've been so appreciative of all the things that they've learnt from the professors that have come from the States. Waxaan filayaa anaga sharaf weyn bay noo tahay jaacadda Burco caawa inaan halka ku sagootinayno dhakhaatiirtii ku bahowday ururka saaha Somaliland American Health Association. Waxa aanu isnin-uun bal wax ay idinku xusuustaan un idinkuna waxba canba idiin qabteen. Saddex maalmood bay conference wadeen oo wax badan la kala kororsaday. Anaguna waxaan si bal wax ay idinku xusuustaan oo idinku soo hiloobeen oo ku soo noqdeen hadhowto sameeya. Marka xafladan yar ee cashada ah ayaanu diyaarinay. I hope you enjoyed the Somali lampan, the Somali traditional dance. Taas lafteeduna waa qayb ka mid ah. Waxaa kaloo idina aanu mahad celinayaa hablahayga qaaliga ah ee College of Health Science Burco, faadimooyinka oo nagala qayb qaata, had iyo jeer nagala qayb qaata oo nagu dhiiri geliya inay martida nala soo dhaweeyaan, oo alaabtana arkaysaan inta ugu wacan iyagu ka soo shaqeeyey. Hawshii qiimaha lahayd ee qadarinta lahayd ee runtii aad ka qabateen gobolka Togdheer xaruntiisa Burco, mar labaad iyo mar saddexaad waanu ku faraxsannahay, waanu idinka mahad celinaynaa, waan idinku soo dhaweynaa gobolka Togdheer. Waxaan rajaynayaa inaad jeclaysan doontaan. Waan ku faraxsannahay imaantinkiina iyo sugootintiina. Insha allah waxaan rajaynayaa kulankeena inaanu noqon doonin maanta caawa oo keliya, inaanu marar dambe insha allahu tacaala isu soo noqon doono. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Axmed Maxamed Ibraahim Boqore, CBA TV, Burco.